anuu ragani ma anuu arkaa ceeb uma arkaa anuu hargeysa dhex joogo reeb boormana waayo wax ninkasta wuxuu matalaa halka laga soo doortay ninka Cabdirisaaq leedada wuxuu ahaa hay'adii ugu sareeyay wadanka khaayina wadan wadanku khaayin anuu waxaan leeyahay horta gudoomiyuhu horta mar fadhiidaha moogtay roo daacadayn ba kuwa xidhmaanaya doortay ayaa ka daran moogtay in loo taliyo ninna ma ogolaanayad marka xalka suulda uu fogaaday duuna is casili lahayn yaa aanu qaadan lahayn go'aanka uu qaatay shacbi ahaan waanu ku cilahay gudoomiye hore golaha wakiilada Soomaaliland Cabdisaaq Khaliif Axmed ayaa maalmihii shalay toli iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada Soomaaliland xilkii gudoomiyenimo iyo sidoo kale xisbiga wadani haddii qaar kamid shacabka ku dhaqna caasimadda Soomaaliland Hargeysa oo arrintani si dhow la socday ayaa ka hadlay waxaan yidhaahdeen Ismaaciil Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa ninka Cabdirisaaq la yidhaahdaa wuxuu ahaa hay'adihii ugu sareeyay wadanka khaayina wadan wadanku khaaymay waxa weeye ninka ahaa baarlamaanka ra-iisul baarlamaankii ee loo diray heshiisiin inuu dhexdhexaadiyo mushkiladda halkaa ka dhacday ee intuu madaxweynuhu diray isagu fikirkiisa meesha ku tegay ee fikir dowladeed iyo fikir Soomaaliland aan ku tegin waxaanu leenahay haddaanu shacbiyinahay yaa hadduuna is casili lahayn yaa aanu qaadan lahayn go'aanka uu qaatay shacbi ahaan waanu ku cilahayn manu soo galay wadanka is casilaadiisu wax badan bay noo fududayso shacbigii kacsanaa ayay dejisay shucuurtiisii marka waxaanu leenahay sidaaha nagu daayo sool waxa weeye reelaas caanadu waa Soomaaliland waa dad muwaadiniina waa dad wadanka u dhashay waa dad wax kasta oo maanta qaldan xalkeeda diyaar loolay soomaad garan laakiin ninka lagu yidhaahdo Cabdirisaaq wuxuu ahaa from A to Z khaayin wadan buu ilaa taariikhiisii hore markii backgroundkiisii la soo baaro nin wuxuu ahaa khalad ku saxay soomaad garan inta baarlamaanka ay raacsanay la fikirkiina yaa in dembiga lagu qaaday dembigeeda lagu qaado ayaa ahayd waayo shacabi meesha uma fadhiyaane waxay u fadhiyaan soomaaliya u fadhiyaan baad soconaysaa markaad fikirkooda eegto marka waxaanu leenahay iyaguna haysa saxaan waa niman dhalinyara waa niman yaryar waa niman wax badan ka qaldan yihiin wadankan wax badan baa loo soo maray dhibaato badan baa loo soo maray in dhibaatadaa loo soo maray ay xasuustaan oo haddii ayna jirin maalintaana ay buugaagta akhristaan history-ga dib u eegaan yaa oo ayna maanta halkii laga yimid ayna wadanka dib ugu celin Cabdirisaaqna waxaanu leenahay bye bye nabadgelyo Cabdisaaq Khaliif wallahi aragtida markii hore waxay ahayd gudoomiye fiican buu ahaa maalmihii la doortay si wanaagsan baa loo doortay si gubanimada bay ahayd in badan uu nolosha qeyni gudoomiye wanaagsan buu ahaa salaadiisaasina iyada lafteedu way wanaagsantahay haddii maadaama markii hore qarankan u dhaartay uu shaqeynayay wadadee khalkhal geliyo SCC iyo qolaha kaas ku biireen huwantiidii sigaftigiisu waa huwantiidii dee walaalkii baa joogo maadeeradii baa joogo booskiisii buuxinayaa faratoon ugu horreeyo dee ah markii horeba kii la tirtimiyaa dee wax looga baahan ma jirtay imika Cabdisaaq Khaliif wax weyn oo dee noo qabanayay ma jirto magacaygu waa Khadir Ibraahim Faarax aragtida Cabdirisaaq Khaliif horta hore loo yidhi nin maan talin jirin hadduu taliyo nin maan tigi jirin baa tagaa horta Cabdirisaaq Khaliif tii laga sugi maayo maanta intuu Hargeysa ku soo noqday inuu yidhaaho xilkaygiiba sii wadanaya waayo waa nin dadkiisa la leeyay oo la dareenay dadkiisa marka ma qabo in maanta wax lagu sii xagxagto la yidhaaho muxuu xilka uga tegiyo xaasu ma jirto ragan kale imika sool inaga saasiin ugu deysay ragan kale inuu matalaya sool yaa inuu wasiiradiyo inuu Muuse Biix ka dhigtay waxaan leenahay sool haddii tagtay ragan dee cidna uma matalaane tagada rag kale u magaco marka sool la saasiin ugu deysay arrinta quree sool rajada laga lahaa waa intuu Cabdisaaq Khaliif joogay xalka sool dawaal waa arrin soo noqnoqotay garaas ah waxaa sida Soomaaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin weey iminka waa Soomaaliland sida ay Soomaaliya inagu ina leeday wad naga mid tihiin iyo soo noqday weey waa dad la leeyay intaas oo sano dambe hadii jirtay lagma yaabay in naadirki xasuun la dilay in walaalki xasuun la dilay in loo taliyo ninna ma ogolaanayad marka xalka suulda uu fogaaday iminka inta Cabdisaaq Khaliif saacaday in la xoog buu sii fogaaday ragayga waxa la yiraahdaa Khadir Maxamed Cayla guuleed is-casilaadda gudoomiye Cabdirisaaq Khaliif qof kastoo siyaasadda ku jira mar walba cid buu matalaa iyo gobol buu ka soo jeedaa Cabdirisaaq Khaliif mar haddii gobolkii uu ka soo jeeday dhibaato badani ka dhacday dadkiisiina ula rayi noqday anuu ragani ma anuu arkaa ceeb uma arkaa anuu Hargeysa dhex joogo reeb boormana waayo wax ninkastaa wuxuu matalaa halka laga soo doortay iyo gobolka laga soo doortay Cabdirisaaq Khaliif haddii uu dadkiisa dartood isku casilay waa raganimo ceebna maaha
لكن قبل كا سول عرقلات با تالا عرقلات تالا وحي وبانتي ومد السومال لانو شرطة عيب محمد زين هذاك هذا سعسلات دا قدوميها بارلمان كا السومال لان انو حالا يرد قدومي ورطم مرخو فرديد هاموكت ميز مرخو داعلا ينبا كو واحد بانا دورتنا ايا كدرا موكت اي كلي تبا نعم ودك داعلا ينبا كتاب دارتو يلي وحانا قدومي بارلمان كا وهذا نحن نقول إن كان ذلك سواء كم إذا ما قلت هذا سواء كم إذا كم إذا عم تقول خيانة ترى هم يقولون سواء نبضني يقولي وح كلو شراء إن يدرو تفهم يقولي هالك هالك هو سوى ذي يقولي هذا سوى دانو ودي أربعة يقولي مركا هاي حالهم سيابوري يا مكتفر بدنه مركا أنا حاله هاي بعد ذلك لو تيسا حاله قدومي دورني يا إن أدي هذا في سما في عن مكتف قدومي أي دورني يا مركا هاي هو وحري هذا أحمد رجل عوالة إن عبد الساق خليف كل يقف اللي بقى رتدي سوم بوك هذا يا مركا رنتي عبد الساق هو قدومي بارلمانكا سوماليلان ان ميدويان هورتا ان مر هدي برشدا اد كسو جيدي ديغانكا اي انفايرمنتكا اي تشدان واخ كو يالا او اد كو سي جوقتابا ما جيران marka cidi u matalayay wacadeeyay wuxuu Cabdi Saaq cidi aan matalayay way Soomaaliland way ka baxday waxay raacday in waxay sameysteen maamul ay leeyihiin marka Cabdi Saaq runtii arinkiisu uu ka duwan yahay siyaasiyinta kale maadaama uu raacay aragtida dadkiisa marka Umar Sam News TV Argeysa alhamdulillah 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 rabbil alamin ilaahay wii nabad keenay ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin ilaahay baa mahad iska leh waa nabadimi aan gala cad waxa jeedi ma sha Allah alhamdulillah rabbil alamin ومكو الله هو حاجي ميانو تجين ولم يجوجا السلام عليكم عليكم السلام حاجي وميانا دوفين ولي ميات جوكتا ما يوان دوفي ووان نبات قب تجي او امين كان كدقي مدينة وحدا صديقا نقال هل يكار كاقي تلصوم ها انكو فانسي ووحا اي شاقين يا اديق مشاح او انسي فرطي انتانا دوفين ومحو هذي قاسنا هاو هذي كو سهلية سميكارك التلسوم إناد كو استعمالي كرتو دلك دبديس ومحق قاس أيو كو شقيني يا مركاس هاو كو شقيني يا كولكا إياد درس تفريمي هابا وحي كاقن لغان تاي هذي قو دلك كو استعمالي ما شاء الله او تلسوم إنا بعادي ما هاني ولي باكو درسو مرو سادكي أيا إي شقيني ما شاء الله ده هذا بحاتي واحد لو ذي بيل كرير كيد عذيبة إنه صادر مرو إمك كأجو سادة دعدي يبيل ما شاء الله حاتي أذيج يطلع صنبوان دي سود عيني هذا بس يا دو استعمال شو أذيجن هدي أدبري بير استعماله سو واحد كفران كرتها أذيجو استعماله يلا مبرك جابن هديك 166 أفرجيس كدبنا دورو 1 waxa kala soo fi aanad u isticmaali kartaa abka waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada sidoo kale ka maamulan kara dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeega saad iyo xawaalada taj bulshooyi abka waafi kala soo deg play store ka hamoogaani telefoon